Shirkad cusub oo ka shaqayn doonta gaadiidka u kala goosha magaalooyinka deegaanka Soomaalida ayaa xaruntooda laga furay magaalada Jigjiga. Munaasabad loo qabtay shirkadda cusub ee Badar Transportation oo shaqada ku bilaabi doonta 15 gaari, waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socota xukuumadda deegaanka Soomaalida, odayaal dhaqameed iyo marti sharaf kale. Oo horeyn halkaas waxaa ka hadlay oo faahfaahin dheeri ka bixiyay adeegyada shirkaddu bixiso maraayaha guud ee shirkadda Maxamuud Maxamed Sheraar. Shirkadda Badar Transportation sida aad aragtaan waa baabuurta meesha taagan, waa shirkad cusub oo deegaanka ku cusub, laga yaabo dalalka dariskeenna ama dalal kale inaynan ka cusbayn sidan oo kale, oo rabta in ay qaab casri ah oo horey aan deegaankeenna uga jirin, lagaba yaabo inaynan waddanka oo dhan ka jirin, in ay hadduu Ilaahay yidhaahdo ay u shaqayso, ay ugu shaqayso dadka u kala gooshaya magaalooyinka waddanka gudihiisa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Shirkadda Badar Transportation waxaa milkiilayaalka ah oo aasaasay dad muwaadiniina oo u dhashay deegaanka Soomaalida, intooda badanna ama 90% dad qaran jooga ah oon aan qurbo joog ahayn, oo dhalinyaro un deegaanka joogtay oo isku tashatay ah. Waxayna aad maxaan ku dhahdaayay dhalinyartaas ay iskugu taxallujiyeen, Ilaahayna u suurtageliyey in ay ka faa'iidaystaan isbeddelka dhacay dhanka maxaan ku dhahdaayay ganacsiga iyo horumarinta ganacsiga, gaar ahaan qaybtan gaadiidka ama transportationka. Oon ognahay in ay maxaan ku dhahdaayay dhibaato fara badan ay ka jirtay. Shirkaddu hadda ku talagalkeeda meelaha ay shaqadan hadda ay ka bilaabayso ama xafiisyada ka furatay ee shaqadeeda ugu horeyn doonta, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxa ay noqon doontaa magaalooyinka Dhagaxbuur, Wajaale iyo Dirdhaba oo looga wada baxahayo Jigjiga, dabcan sidaad garanaysaanna dee laguna soo noqonayo. Wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha deegaanka Soomaalida Maxamed Yuusuf ayaa mulkiilayaasha shirkadda Badar ku ammaanay sida uga faa'iidaysteen isbeddelka ka dhacay deegaanka iyo dalka. Waa wax aad iyo aad loogu farxo, islamarkaana kusoo beegmay xilli isbeddel dalka ka dhacay, dad aada u fara badan ay deegaanka imanayaan. Iminka marka aad tagtaan airbordadoo kale waa dareemi karaysaan, ama maqaaxiyaha marka la fadhiyaba dad aada u fara badan oo waddanka in badan ka maqnaa, qurbajoog u badan, dad kale oo wadamada deriska ah, xataa dad dalxiis ahaan, xataa in deegaankeena loo yimaado ayaa la bilaabay, oo wadamada aynu deriska nahay, in la helo gaadiid casri ah oo qofku markii uu rabo inuu deegaanka meelo ka mid ah inuu booqdo ama uu tago, inuu si dhib yar ku tago, wax aad iyo aad loogu farxayo weeyaan. Geesta kale, wasiir ku-xigeenka xafiiska jidadka iyo gaadiidka ee deegaanka Soomaalida Maxamed Cabdiraxmaan oo ka hadlay munaasabadda waxa uu sheegay inay ka xafiis ahaan garab istaagayaan una fududayn doonaan fikradaha noocan ah adeega uga baahayn xafiiska. Run ahaantii markii aan leenahay transport wuxuu ka mid yahay lafdhabarta kobaca dhaqaalaha ee dalka, qayb weyn ayuu ka qaataa dhinaca isu socodka bulshada, ganacsiga muhiimad aada u ballaaran ayuu u leeyahay, ciddii fahansan unbaa garan kartaa. Hadda ka hor ma jiri jirin fursadaha noocan oo kale ah in dadka deegaanka ay ka faa'iidaystaan islamarkaana ay abuuraan shaqo noocan oo kale ah. Xafiisku in badan buu la soo daalaa dhacay inuu kobciyo shirkadaha transportiga, balse inta isbeddelka hadda yimid mooyaane hore umayna saamixin, duruuftu umayna saamixin in la helo shirkada noocan oo kale ah. Run ahaantii waxay ka qayb qaadan doonaan isu socodka bulshada iyo horumarka, sida wasiir ku-xigeenku uu soo sheegay, maadaama ay socdaan laamiya aada u fara badan oo insha allahu muddo dhow dhammaanayo. Waxaan rajaynaynaa bulshadii ku dhibaataysnayd inay helaan adeeg casriyeysan, in maanta ay heleen adeeg ka duwan adeegyadii hore. Shirkadda Badar Transportation oo ay aasaaseen dhalinyaro dhalatay deegaanka Soomaalida ayaa waxay gaadiidkooda u kala gooshi doonaan magaalooyinka Jigjiga, Dirdhaba, Dhagaxbuur iyo sidoo kale Wajaale, kuwaasoo lagu adeeg doono si online ah. Barcali Qaace, Telefishinka Saab, Jigjiga.